برسابك قبل كساحل تشينير أحمد عثمان حسن أياساك صبح نمدي هورا كرمير كتكي قار كميدة دوكسيادة دولدة قارهان دوكسيادة خوصر دحيئية وليبا قار كميدة دوكسيادة صراء برسابك وحاور بحين كسيي قوبهان وح براشادة قدوم يكو حيكينك وسارة وح براشادة إيا قبل كساحل حاسل بحمد كوليد بعد كوضا ورقة بتان بقالة دينا بربراء وحا نقصه في نقصه السعودة عملا دي كلوليد إحقاقة وحو برسابك اندين يا أويقي يهالكو منهجكو مرأيو يهالك أي حالة دي سكول لذو بكو سوغيهين دوميها قبل كساحل جنير أحمد عثمان حسن أو يساقنا أرضيدا لها اللاية وحا أوشيق أجدد وكورمير في سنداران يهي إنها يتهي وكور قلد حالة دو وحبراشو استغريبا ويدين كوشيقي محان كورا داي كدوانك وحبراشادو لابا أرخموات أمبان وسعوني تدوكسية دو وصدحة وصالة يدين شيقي ودوغاكتي ومدحوينة جبريد سمال لانوغود دايقاي أرضيدا إنو قفل بقارينا نشاكرينو idinka oo dugsiga sare ah oo form 3 iyo form 4 ah oo labadiinaba aad tihiin form 4 ku waliba uu sii xag jiro oo aan rabno inuu noqdo iskuulada ugu horeeya sanadkan sidii horeba ay noogu dhacday oo arday fara badan oo arday halanka baxday bursade ay heer caalami wax barasho ay noo tageen sidoo kale waxa gudoomiyaha gobolka saaxil xafiiskiisa shir kula qaatay qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada berbera waxaana ujeedada kulankani kalluumaysatada dhexmare iyo waliba gudoomiyaha gobolka saaxil warbaahinta ugu horeynta u sheegay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dr axmed xaji cabdillaahi marka waxaan ilaahay kalluunayaasha si fiican aan wada shaqeynaa waxaan doonayaa wada shaqeynta inaan sii xoojino ilaalintii badan aan sii xoojino ilaalintii sharciyana aan sii xoojino anigu mahad badan baan idiin hayaa muddada aan joogay waayo si fiican baad noola shaqeyseen qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada berbera ayaa iyaguna dhankooda raalligelinka bixiya hadalla ay hore warbaahinta u mariyeen waxaan ku leenahay madaxweyne inimadii waxay ku celiyeen madaxweyne shariifa ku jira waxba kuma jiraan oo mar labaad baan kugu celiyeynaa oo mar saddexaad baan kugu celiyeynaa inaanay waxba ku jirin waxaan kugu celiyeynaa wasiirkana waan u sheegaynaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda inaanay arrinkaa waxba ka jirin ka baxay boolojistan aanu ka bixinay run ahaantii waxa weeye warkaasi in badda berbera uu ku jiro jiriif oo baddayna lax dhacayo macnaha jiriif fara badan ku jiro arrintaas iyadaahina waxay noqotay war aan sal iyo raad lahayn gebagabadii gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo la hadlayay kalluumaysatada waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay wada shaqayn dhow yeeshaan kalluumaysatada iyo xafiiska gudoomiyaha gobolku markay cabashooyin qabaan ay xafiiska gudoomiyaha u soo gudbiyeen idinkii waxaad ku jirtaan badda ayaad ku jirtaan ilaaladuna dowladda iyo shicibku labaduba inay wada shaqeeyaan mas-uuliyadda dalka inaga wada saaran hadday hal doona la sheegay ciidanku markaaba ku dhaqaaqaa meeshaas u tagaa iyagoo meelaha kala duwan ee ciidamada ilaalada xeebuhu degan yihiin qayb walba ay dhinaceeda laga wargeliya in laga soo baxo haddii waxaa lista meelaha lagu sheega max kalluuna oo xaalufis ku jira laakiin tv-ga arrintaa beryaha dhoweed aan ku aragnay ee raggii ka hadlayna ay halkan joogaan oo markii hore aanu lahayn wabal meeshaad wax ku soo aragtay inteena tusa laakiin xaqiiqadii sidii aad hadda warbixinta nagu siiseen iyo sida marka hore warbixintu u jirta ay noqotay laba kala duwan mubaarignilig telefishinka caalamiga star tv magaalada berbera